nabiga salawaatu rabbi wa salaamu alayhi maalin ghazwaat ay ku jiraan iyo saxaabada ayaa Usama ibn Zayd nin buu la dagaalamo nin aad waxa way muslimiintana u leenay markii uu ka daba tagay oo ninkii uu qararay oo arkay inuusan Usama ka tageynin ayaa ninkii intuu soo jeestay wuxuu yiri laa ilaaha illa allah laa ilaaha illa allah ma rumay Usama wuxuu yiri ma markii aan ku soo irsaday oo aad aragtay inaan meelna ka qaranayn oo meelna aad ka baxsanaynin miyaad hadda dhahaysaa laa ilaaha illa allah faqatalahu u dilay nabigu u yimid salaatu rabbi wa salaamu alayhi arinkii buu u sheegay wuxuu yiri ninkaas asaas sameeyay waan dilay nabiga aad buu carooday wuxuu yiri ya Usama ashaqaqta qalbahu ma qalbigiisa dilaacisay ma ogaatay inuu been sheegayo in kale sidee ugu dhiirataa in ninka aad disho adigoo oranaya uu ciyaaraya ama beenba ka ahayd oo uu dhuumanayo see waxa weeye ninka u disha ama see waxa weeye u disha qof dhahayo bacda an qaalaha asagoo yiri laa ilaaha ila allah see u disha mal adiga u fiirso waxa weeye waajihaad waa gaal waa cararay oo wuu jeestay waa laga daba tegay laa ilaaha ila allah buu yiri marunbaa mise beenba lama ogo laakiin maxaad u samaysaa la yiri Usama nebiga waa u carowday nebiga salaatu rabbi wasalaamu calayhi fi bacdi alghazawaat ayaa waxa weeye asagoo meel marayo haweenay buu arkoo dhulka jeefto la dilay yaa dilay buu yiri qofta khaalid baa dilay baa la yiri wuxuu yiri allow anigu khaalid wuxuu sameeyey beri baan ka ahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi axaadiis badan baa ka soo aroortay oo waxa weeye dhiiga ku fogeynaya qofka dhiiga alle subxaanahu wa tacaala dhiigu xarimay qofkii dilo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay kullu dambin xadiisku waa saxiix abu daawud buu ku sugan yahay xaakimna waa soo saaray wuuna tasxiixiyey adhahabina waa ku waafaqay sheekh albanina waa tasxiixiyey wuxuu leeyahay kullu dambin dambi kasto casa allahu an yaghfira ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu u dambi dhaafo qofkii dambiga ka galay ilaa man maata wa huwa mushrik ilaa qofkii dhinto isagoo mushrik ah oo alle subxaanahu wa tacaala shay kale la wadaajiyey aw qatala musliman aw qatala mu'minan iyo qof muslim dilay ama mu'min dilay mutacamidan oo kasbu dilay labada ayagu dunuubtaasi daaftaa malaha qofka hadduu ku dhinto asagoo ilaahay u toobad keenin qofkaasi loo dambi dhaafi maayo arrinku waxaad arkaysaa inuu yahay arrin weyn oo alle subxaanahu wa tacaala nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku xijiyey shirkigii buu ku xijiyey waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yasnuun taasna aayadaana alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijiyey dhiig muslim oo la daadiyo dhiig xaraana oo la daadiyo wuxuu alle subxaanahu wa tacaala ku xijiyey shirkiga ay ku xijiyey arrinku marka waa arrin weyn oo qof muslim ah inaa si fudud dhiigiisa ugu waxa weeye ciyaarto ama aad tiraahdo waxa weeye waa la baneysan karaa waa hal qof baa laga hadlaya iskadaa ummad meel ku jirto iskadaa dad badan iskadaa dad waxa weeye la xalaashanayo dhiigooda hal qof baa laga hadlaya sibaabul muslim fusuq wa qitaaluhu kufrun qofka muslimka in la caayo waa fusuq qitaal in lala dagaalamana kufri weeye yani macnuhu waxa weeye war arrinka dadka muslimiintu waa walaalo almuslim akhul muslim diintu islaamka naxariis bay ku soo degtay wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin maanu ku soo dirin nebi maxamedo ilaa naxariis aad u tahay caalamiin unkoo dhan muslim ha ahaado hayr muslim ha ahaado xoola ha ahaadaan dhirta kugu horaysana ha ahaato adigu asal ahaan naxariis ayaa raf macnuhu ma aha marka saa la leeyahay jihaad kuma bannaan macnuhu ma aha diinta loo halgamo ma bannaano laakiin waxa weeye asalkeen anagu in anagu marka hore islaamka aanu isqabsano oo dhiigeena waxa weeye uu xaaraan noqdo oo qofka kale uu ka fogaado oo uusan dilin bal iska daayeen in lagu ishaaro qofka kale haddaad mindi yar wadato oo marka hore hilibka aad ku goosanaysay inaad sidaa ku tiraado walaalka ma banaano nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waraybe maxaa dhacay baa la yidhi shaydaanka laga yaabaa inuu dabada intuu ka riixo oo qofka aad ku dhufato bal sida loo ilaalinayo fiiri dhiiga muslimka dhiiga muslimka sida loo ilaalinayo eeg oo looga waxa weeye fogaanayo liannu waxaa ku jirta islaamkii ayaa ku dhisan haddaba niman baa soo baxay haddana ma soo baxin nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi min khuwaysira nin baa u yimid markaasu yihi icdil yaa muxamed muxamedow salawaatu rabbi wasalaamu calayhi cadaalad fal cadaaladu kuma taagnid markaasu yihi way xaq
يا عدالة فلا يا هدا أنو عدالة فلي وين عمر بن الخطاب رضي الله عنه حديث الحين يقول سجين يهي عمر وأكفر يا نبي صلوات ربي وسلام عليه وفي النبي الله دعني أضرب عنقه ونك إذا أن قرط قرفته من نك النبي صلى الله عليه وسلم ونا منا إلا ديله نك سيد النبي صلوات ربي وسلام عليه والله الله مركز سحوري سكدة إن له أصحابا كان أصحاب ليه أصحاب تاسي وحد حقير إنسان إذنكو صلاة دينا يسون كينا أيا مركات أو أكتان صلاة دو يسون كودا وحد حقير إنسان يقرؤون القرآن قرآن كي أخرنا يا لا يجاوز حناجرهم قرآن كمرت لا فايد دونتو لا في مايو يمرقون من الدين دين تأيا كبحا يا سيدا ليبك أغبحو وحلو بطورو سيدا أغبحو من الرمية أيا أيغان أغبحا يا دينت معنوه وحوي سفود أيها رب حياة نبي قوات المام وحذري حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام واتبقى يربويري طن يرويه أو آد ويرير هذا عقل اللهين كواس محذري النبي صلى الله عليه وسلم على سيد وكره وحذري وحي الدلايان يقتلون المسلمين مسلمين تأيه الدلايان ويتجنبون وحي كفغانيان أهل الأوثان كوا مشركين تأهل الدليمايان أياه وحي كمش قوسيهم إنا يقماضان أمضى إسلامك قالوا وركوا ذا إسكدا ويشيغان كران ووحي ليهن وصفات النبي صلى الله عليه وسلم تلماما يو ما أها وح أنه أن يري أما وذات ويري ما أها وحديث صحيحين كقصهم كواسي دتك قالضا أهي كواسي مبادون تام بضنا لكن محي كمش قوسيهن مسلم إن الله يكمش قوسيهن دتك نوع عاسي وهذا خوارشتا جوتي إلى مانتي مركز تنوالا قمادا ويسوك عن هدو ومدى إسلام إسقفصته أولا إسكرد عيوه وادتك ذاك وفو ليسا بنانكي تغايا لكن ويتطورين حالة دولا مركز تنوالا بك بدلان تا كواسي وكوة النبي نح جوغي ووحاوي مكا السحابة ووحاوي نبي ننتي كدب يمي ودتك وحاوي في النبي كعيي ودتك إسكدري كواس بأهيان بل كوني أفر بقوله سنو كذب كذب سيدان قندونا كوة جوغو كوة هد جوغو كوة وابكحيين وكوة وحلوية قانة سلاة الليل يقران كوة هد جوغو سلاة الليل ولا يقران بظن أخي مايان عبادة في عنا ملها دتكي نواق ماذا ينو وحي كسميهم إن أمد إسلام كإلايان شيخ سين تيمي وحو ليه دين تو فساد كذا وشركي دينتو إني فساده وشركية الدنيا إني فسادنا وديك مسلمة إن لا بنست هل قفوا مسلمة ديك سا إن لا بنست وفساد الدنيا ووصل شرحها حديث كي عن صور النبي صلى الله عليه وسلم وشيء أيه شرحها تتك نوع عاسعة خوارج مكة لغوت المامون من أن علم لهم بوحوليها خوارج يا كبح ما إمام مسلمين باجروا سا خوارج لغوت المام يسار او يا كيري قفك كليه كبح امامك مسلم كيا خارج لها وقفك امته كبحا ايا خارجيه او ددك انتو ميل او دغو او غماضو او ديلو او خولهودا دحو كاس ايا خارجيه لكن ما انت انغ ودان امتنا هي وحانو صدغني ان وحي اي ربان انغا سميان قرح با دعايو بقول قف با دنتي وكتعصياننا أسبوع كذب وأهل مامينا سنة كذب كنتم قفار الدلايا سنة كلا دتكلا لقو ماضايا وأن كتع سيننا دولتنا وحوي ممر بعم بارينا وحالنا عيدا وحاسم ما قد دولت بوح لقي شيء قارنا وح لقي شيء علوم ذو هاللي ميسو قارب وح بلقي شيء لكن أنا جو أهان أنت أنا سوء إيمان دنيرو دمر علومه مفكرين مربين دتك أهل الحل والعقد يا دمان قف كستميري محان وحان كسمينا سين وحان أبدلنا إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إله سبحانه وتعالى ما بدل يقوم حالك إلا يقوم بدلان هذا الوحت رماي هذه لسقبا وفكر كمن يرضعه لنظيف ولقى نظيف وحيا بها أي شيء يعني ولقى هرتقين سيدا يا دتك الله ماذا يا عروت ير يا دمرك يا لدلاه هيا بها لا يابك لمد ايا هلا يحولي التترس وي او تترس وحاليا من الترس قاشانك وي وحي علومه وحي بنيين قالوا مسلمين
hadii ay ku dhex jiraan gaalada muslimiinta in la dili karo hebel ba kitaabkiisan ku yiri sheekh islaam ba taymiya yiri waa cilmi darab bis cilmi darab ayaa at-tatarrus hukmuhu iyo fi fiqh fi fiqh islaami wa adiyah waxyaabaha laga hadlayo qaacida jirto cadiim ah ilaahi ba wuxuu leeyahay subhanahu wa ta'ala qof muslim ha u dhawaan nabiga sallallahu alayhi wa sallam alayhi usama ayu leeyahay war ninka la ilaaha illallah yiri ka fogo culumadu way ka hadlayaan waxaanay at-tarrusu qofka hadii gaashaan ay ka dhigtan cadawga maxaa laga hadlayaa cadaw soo guuray muslimiin qabsaday muslimiinta waxa way qaar yar ay yihiin waliba xanafiyadu shaaficiyadu iyo xanaabiladu maalikiyadu way hadlayaan oo cadad yar u yahay gaaladuna ay qabsatay war markaan leed ka tuureyno aan dadka muslimiina ay gaashaan ka dhigteen cadawna ay yihiin muslimiin yar ee ku dhex jirto leebka markaan tuur ama waranka aan tuurayno ma laga yaabaa qof muslima inuu ku dhaco culimada qaar waxay lama hijaami karo ma banaano oo mas'ala ijtihaadiya qaarna waxay dhahay maslaxadda waxaan fiirinaynaa haddii daruuro jirto oo jeeshka haddii laga aamuso muslimiinta dhan uu gumaadayo uu dhammaynayo marka waxay yidhaahdeen in lagu la haajimo ayagoo islaamka la iska ilaalinayo qofka muslimka ah way banaanta hal la iska ilaaliyo markaas wuxuu leeyahay intuu dilay boqolkiiba boqol muslim wuxuu leeyahay at-tarrusu yajuzu cilmi daro sooma iska daaye asagaa isnaqdinaya marna wuxuu leeyahay niman waxaa noo yimid shisheeye ah oo turki ah turkidu muslim ma ahmiya asagaa isnaqdinayo yacni waxaa lagu gartaa qofka aan diintiisu aysan fadhin oo manhajka uusan fadhin marna dadka kale oo muslimiinta wuxuu leeyahay shisheeye weeye way nagu soo duuleen marna wuxuu leeyahay muslimiinta u gargaarayn bal caruurta iyo maatada iyo dadkaasoo dhan oo maanta la laynayo ba wuxuu leeyahay tacsi baan uga diraynaa qaatalahum allah nimankaa dhalinyarada ah shabaab wax maanta laga xishoonayo ma laha ama leeyahay hala sarbeebo ama wax kale ma aha ilaahay subxaana wa tacaala nafta marbuqaada laakiin annagu haddaan isbedeli weyno xaalkan ba ku jiray ganacsatadeena oo joogto xamar iyo meel kaleba isakada waa la diraa sax mise been maxaa dhacay qof kasta wuxuu leeyahay haddii anigu zaka aan diro dowladda waa daciif waxba igama talisee nimanka waa ilaalinayna war ilaahay baa ku ilaalin kara wattaquu fitnatan laa tusiibanna alladiina dalamuu minkum khaasa ninka maanta uu ku daynaya beri waa ku dilaya xoolaha ay ka qaadayaan oo dadka ku gumaadayaan oo bamka lagu sameynayo walaalka lagu dilayo adiga ayaa marka hore bixisa lacagta arrinkana inaan ka digtoonaano dadka dibadda joogo iyo kuwa dalka joogaba naftu hal mar bay baxdaa naftu hal mar bay baxdaa maanta sheekh haddii la dilo ama mid kale la dilo waa wax caadi ah dad kala soo baxayo ummaddan waxaa loo baahan yahay in la hagaajiyo oo saxaabadii meeday nebi maxamed baa dhinto adduunka ka tegay maadigaa ku waaray muscab ibnu cumaya isagoo nin dhan yar ah ayuu tegay maadigaa ku waaray laakiin waxaa muhim ah manhajka in la qeexo ummaddana la soo ilaaliyo oo maanta dowlad aan noqono taagan ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo wanaagiisa lagu qabanayo meesha haddii laakiin nin kastaba gooni uu u socdo fikirka aan la saxin oo culummada aysan saxin oo dadka aysan saxin dadka in laga hortago si guud ah ayaa u baahanahay lala dagaalamo meesha lagu arko nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa baneeyay oo saxiixaynka sida ku sugan wuxuu yidhi haddaad aragteen dila oo iska dhiciya maxaa la iskaga dhicinaya muxuu dhiigooda u xalaaloobayaa liannahu waxay ku gardaroodeen ummadda islaamka ku gardaroodeen dhiigoodee banaysteen in lasa qabto marka waa waajib wey walaalayaal qof kastaba fikirka in la dhaqo ayaanu u baahanay dhammaanteen inaan igu dheereeyo ma aha laakiin waxaan u baahannahay waxaan inaanu fiirsano oo qof kastoo nagaba naga mid intuu xoogaa arko maalmaha ee arrintu socdo facebook iyo meelaha kale intaan tacsi ka dirno kadibna annagu si caadi aynu la noqoto waxna qabanaya ma ah ee aan isbedelno dadkaanaan aan si qabanno fulayga ugu horeeya waxa weeye dhallinyaradan la hadlaya ninka dhallinyaro lagu yidhaahdo waad dhimanaysaaye kuwa kale la shahiidsii ma adiga abuurta muslimiinta ah maka dhintaan shahiid waa shahado weeye oo ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaraa yubacuuna biniyaatihim
waxaa lagu yaqaanaa fikirka. Khubad weeye ma aha muxaadaro. Fikirka khaldan waxaa lagu yaqaanaa waa harqaanlayaal. Harqaanlayaal maxaa laga wadaa? Aayad niskeedu soo goynaya, xadiiska niskiisu soo goynaya, qowl caalim buu soo goynaya, wuu isku xilxilayaa, wuxuu ka soo saaranayaa fikirka isaga rabi. Wardiidu intay ku qoran tahay qof muslim ah dil, qof gabar dumar iyo caruur maata ah lay intay ku qoran tahay. Fikirkan culimmadu waa ka soo hadleen, horaa looga hadlay, culimmaa ku tagtay, Sheikh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Dr. Axmed, rag kale oo fara badan oo Soomaali oo dhan u tirsan oo waxa weeye culimmadii ajillaag ahaa ayaa u tegey in oo manhajkan la saxo, annaguna dhammaanta inaan manhajkan saxno. Meel kastoo la joogo si aan diinteena waxa weeye u ilaashano, wanaagana dhammaanteena unoo soo gaaro. هذا وقد قال الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وضل اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان اللهم كلهم عونا ومعينا اللهم انصر إخواننا في سوريا وفي اليمن وفي ليبيا وفي الصومال اللهم انصر إخواننا في ليبيا اللهم انصر إخواننا في ليبيا اللهم انصرهم في العراق انصرهم في بورما وأفغانستان وفي كل مكان يا رب العالمين اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان انصر إخواننا في سجون مصر يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا في سجون مصر يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا في سجون اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين اللهم فك أسرانا وأسر المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة